saxaafadda ayaa heshay nuqul ka mid ah war qoraala oo 10 xildhibaan ay ku seexayeen, kaasi oo loo gudbiyey gudoonka golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka hadlayay cabashooyin ay ka muujinayaan safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda heshiisyo iyo weliba kulamadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la qaatay madaxda Geeska Afrika, ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo Soomaaliya la keenay, iyo weliba arrimo kale oo dhowra. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaana sheegay inaysan ogeyn sida saxaafadda nuqulkan ugu gaaray, balse wuxuu ka warbixiyey saxnaanshaha nuqulkani. Kala badan inooga yimaadeen motion aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladeennu la soo gasho ama isafgaradyada ay la gaarto dowladaha kale ama kuwa jaar ah noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaas su-aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la horkeenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha ay ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay websiteyada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro sabtidana. Aan idin xaqiijino in sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku. Xildhibaanka sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda Eritrea in la keeno Soomaaliya xilli gudaha dalka ay joogaan kuwa Itoobiya, isagoo sheegay inay heshiisyo dhinacyo badana Soomaaliya xilligan la galayaan. In aanu muujino walaaca aanu ka qabno heshiiska waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujino walaaca aanu ka qabno keliya ma aha Eritrea. Haddii heshiiskaasi jiro, Ethiopia oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno. Sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya, haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimada ama mid dhaqaalaha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba dalkii aa wuxuun ku midoobaysayn haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qaybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Ethiopia ay ka baxa haddii heshiiskaasi jiro, in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxaa kaloonu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman, maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo. Hataa hadduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan, heshiisyada anagu ma garanayno waxa ku qoran. Xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in la horkeeno golaha si ay ummadda Soomaaliyeedna noola ogaato waxa heshiisyadu yihiin, annaguna aanu uga doodno haddii danta qaranku ay ku jirto, aanu uga doodno, aanu isla aragno haddii aanay danta qaranku ku jirinna aanu diidno oo aanu ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato halka. Saxaafadda ayaa heshay nuqul ka mid ah war qoraala oo 10 xildhibaan ay ku seexayeen, kaasi oo loo gudbiyey gudoonka golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka hadlayay cabashooyin ay ka muujinayaan safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda heshiisyo iyo weliba kulamadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la qaatay madaxda Geeska Afrika, ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo Soomaaliya la keenay, iyo weliba arrimo kale oo dhowra. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaana sheegay inaysan ogeyn sida saxaafadda nuqulkan ugu gaaray, balse wuxuu ka warbixiyey saxnaanshaha nuqulkani. Kala badan inooga yimaadeen motion aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale ama kuwa jaar ah noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaas su-aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la horkeenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha ay ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay websiteyada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro sabtidana. Aan idin xaqiijino in sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku. Xildhibaanka sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda Eritrea in la keeno Soomaaliya xilli gudaha dalka ay joogaan kuwa Itoobiya, isagoo sheegay inay heshiisyo dhinacyo badana Soomaaliya xilligan la galayaan. In aanu muujino walaaca aanu ka qabno heshiiska waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea
in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM taa waxaanu ka rabnaa inaan halkan ka muujino walaac aanu ka qabno kaliya ma aha Eritrea hadii heshiiskaasi jiro Ethiopia oo ciidamadeedii inala joogan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan umaleen maayo inaynu midnimo la geli karno sababtoo ah dalkaba markaa waa la qabsanaya hadii dalkii aad kala hadlaysayba amnimada ama mid dhaqaalaha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto si kasta oo loo dhigaba dalkii aa wuxuu ku midoobaysan hadii ciidamadiisu kula joogaan oo ay qayb ka yihiin nabad ilaalintaadii way adagtay midnimada noocaas in qayb laga noqdo marka taana waxaanu ka digaynaa waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Ethiopia ay ka hadii heshiiskaasi jiro in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan waxa kale oo aanu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo hatta hadduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan heshiisyada anagu ma garanayno waxa ku qoran xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in loo horkeeno golaha si ummadda Soomaaliyeedna noola ogaato waxa heshiisyadu yihiin annaguna aanu uga doodno hadii danta qaranku ay ku jirto aanu uga doodno aanu isla aragno hadii aanay qaran danta qaranku ku jirinna aanu diyaal badan nooga yimaadeen mooshin aanu qornay oo aan qornay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladeenu la soo gasho ama isgaraf afgarayada ay la gaarto dowladaha kale ama wajaaraha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan mooshinkaas su-aalahaas nalaga weydiiyey saaka saxaafadda naga weydiisay weli waa mooshin aan horkeenin golaha laakiin aanu ku heshiinay in sabta laga wada hadlo marka ma garan karno meesha aan ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay websiteyada laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafadda muhiim noogu timo ay su-aale naga weydiiso mooshinka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro sabtidana aan idin xaqiijino in sabtidana la raaci doono la marin doono hab raaci rasmiga ahaa ee goluhu mooshinada ku qaban jiray may mooshinkaasi wuu jiray laakiin weli lama aqbalin oo weli guddoomku la yaalaa waxaanay ahayd in sabtida habraaci rasmiga ahayd la mariyo laakiin si aanaan garanaynin buu u baxay oo uu galay saxaafadda waajib waxaa jira waa ogtiina waxaa jira warar sheegaya oo ina wareeyo muhiima ka yimi oo sheegaya inay soomaaliya soo gashay heshiis saddex geesooda oo ay qayb ka yihiin dowladda Ethiopia iyo Eritrea heshiiskaasi walaac ummadda Soomaaliyeed ku abuuray walaacyada ummadda Soomaaliyeed ku abuuray waxaa ka mid a in dowladda gobolka inagula taale walaalaheena Jabuuti heshiiskaas aanu aaminsannahay in lagu goodoobay oo aanu qayb ka ahayn arrintaa waxaan rabnaa inaan dareenkayga cabirno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo aan u sheegnay inaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin heshiis gobol oo walaalaheena Jabuuti ay ka maqan yihiin waxaa kaloo aynu garowsannay oo hadda warar ila wareedyo muhiim aanu ka helay in mooshinkaasi uu baritaarayo dowlad walaalaheena Jabuuti ka haysata dhul iyo dadba marka waxaan u aragnaa inay qalad tahay ummadda reer Jabuuti oo aa ogeydeen halgankii ay u soo mareen in dowladnimada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo ay dowladdeenu noqoto dowlad mar labaad cagaheeda isku taagtay in loogu abaalgudo inaynu ka hadli kari weynaa ama aynu qayb ka noqono heshiisyo looga gol leeyahay in lagu goodoobiyo oo looga hiiliyo dalalkii ay geeska isku hayeen ama dalkii ay geeska isku hayeen ee muran kugale soo gasho ama isgaraf afgarayada ay la gaarto dowladaha kale ama wajaaraha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan mooshinkaas su-aalahaas nalaga weydiiyey saaka saxaafadda naga weydiisay weli waa mooshin aan horkeenin golaha laakiin aanu ku heshiinay in sabtida laga wada hadlo marka ma garan karno meesha aan ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay websiteyada laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafadda muhiim noogu timo ay su-aale naga weydiiso mooshinka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro
sabtidana aan idin xaqiijinay in sabtidana la raaci doono la marin doono la raaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku qaban jiray ma mooshinkaas wuu jiray laakiin weli lama aqbalin oo weli guddoon ku la yaalaa waxaan ahayd in sabtida habraaci rasmiga ahayd la mariyo laakiin si aanaan garanaynin buu baxay oo uu galay saxaafada waajib waxaa jira waa ogtiina waxaa jira warar sheegaya oo ina wareeyo muhiima ka yimi oo sheegaya inay soomaaliya soo gashay heshiis saddex geesyooda oo ay qayb ka yihiin dowladda ethoobiya iyo eritriya heshiiskaas walaac uu ummadda soomaaliyeed ku abuuray walaacyada ummadda soomaaliyeed ku abuuray waxaa ka mid a in dowladda gobolka ay nagula taalee walaalaheena jabuuti heshiiskaas aan aaminsannahay in lagu goodoobiyey oo aan qayb ka ahayn arrintaa waxaan rabnaa inaan dareenkayga cabirno oo aan ummadda soomaaliyeed la wadaagno oo aan u sheegnay inaan ummadda soomaaliyeed raalli ka noqon doonin heshiis gobol oo walaalaheena jabuuti ay ka maqan yihiin waxaa kaloo aynu garowsannay oo hadda warar ila wareedyo muhiim aanu ka helay in mooshinkaasi uu baritaarayo dowlad walaalaheena jabuuti ka haysata dhul iyo dadba marka waxaan u aragnaa inay qalad tahay ummadda reer jabuuti oo a ogeydeen halgankii ay u soo mareen in dowladnimada soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo ay dowladdeennu noqoto dowlad mar labaad cagaheeda isku taagtay in loogu abaalgudo inaynu ka hadli kari weynaa ama aynu qayb ka noqono heshiisyo looga gol leeyahay in lagu goodoobiyo oo looga hiiliya dalalkii ay geeska isku hayeen ama dalkii ay geeska isku hayeen ee muranka ugale